qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho ayaa sheegay inay ka cabanayaan in loo diiday inay duubtaan wararka la xiriira kulamada xarunta baarlamaanka soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim muude ayaa ku wargeliyey wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho inaan loo ogolaan doonin inay wararka kasoo tabiyaan xarunta golaha shacabka. Qaar ka mid a wariyaasha muqdisho ayaa sheegay in gudoonka baarlamaanka ay sheegeen inaan loo ogolayn warbaahinta madaxa bannaan inay soo gudbiyaan wararka ku saabsan golaha shacabka. Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaan ka shaqeysa muqdisho. maanta wariyaal aan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha filla hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada golaha shacabka. Gudoonka u qaabilsan warfaafinta goluhu wuxuu aad isku dayay, bal suuragalnimada culaysan jiray inuu lala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meeshaysan tegi karin, in gudoonka uu isku dayay inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. arrintan hore waxay ka jirtay xafiisyada dowladda ugu sarreeya. golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jiray si maalinle ah. haddii arrinta hadda taagan gudoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysa suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saake markii aan tagnay xarunta fil hargeysa oo markaasi lagu furayay kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabin sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuman karno, laakiin gudoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabinno. sidaas darteed innagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii laga soo celiyo. waxaa kaloo naloo sheegay in qorsho golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan kaamirooyin, wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaasha ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. laakiin hadda maxaa xal ayaan weydiinay, waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kala fadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubta inaanay jirin. golaha shacabka ayaa hadda ku shaqo bilaabay xarunta filla hargeysa oo ku taala gudaha madaxtooyada qaranka, waana sababta loogu diiday wariyaasha. madaxtooyada soomaaliya ayaa horey u diiday in warbaahinta madaxa bannaan ay soo tabiyaan wararka madaxtooyada, taas beddelkeeda waxay u dirtaa warbaahinta muuqaalo inta madaxtooyada aysan rabin laga jiray. cabdulaahi gacmo, somnews tv, muqdisho.